Ilma lagu tawoba tapalaga ka pahira ta kanada ku garata tadnimada ku barata Tusha sare ala chira da faha war bayal tad kalogu talagalay nilaho nilaho watair tayo caafimaadku waa nolosha bini'aadamka sidaa aawadeed ku soo dhawaada barnaamijyo dhowr ah oo aanu idiin ka soo diyaarinay TV-ga qaranka xaruntiisa Oslo Norway oo uu marti ku yahay Dr. Sadiq Maxamuud Haaji Hassan Danaakir oo aan ku soo qaadan doono maanta cudurka kaneecada sida ay daawasho waan البحث بحذا تبقى ساري كسود دن تردر رذا البولاها تندل كي وذاقان توتوب كمروك يطا البحث بحذا تبقى ساري كسود دن تردر رذا البول caafimaadku waa nolosha bini'aadamka sidaa aawadeed ku soo wada barnaamijyo dhowr ah oo aan idiin ka soo diyaarinay barnaamijka muuqaalka toddobaadka ee ka baxa TV-ga qaranka xaruntiisa Oslo Norway oo uu marti ku yahay Dr. Sadiq Maxamuud Haaji Hassan Danaakir oo aan ku soo qaadan doono maanta cudurka kaneecada sida ay daawasho waan salaatu wasalaamu ala rasuulillaah waxaynu ka hadlaynaa hadii Ilaahay ka dhigo oo uga faa'iideyn doona bulshadeenna inay wax ka ogaadaan xanuunka kaneecada loo yaqaano ama malaariyada. Xanuunka malaariyadu waa xanuun aad common ugu ah dalkeena guud ahaan oo meel walba ay dadku kaga cabanayaan. Xanuunka malaariyada ee laga cabanaya haddii la fahmo laysna kaashado oo wadooyinka la maray lagula dagaalamo kaneecada la qaado oo la raaco si saxna loo maro waxaa la ogaaday in inay yaraanayso mushkiladda ay leedahay kaneecadu ama dadka xanuunada ay ku rido khaasatan dumarka uurka leh iyo caruurta yaryar ee da'doodu ka yar tahay 5 sanadood ama caruurta yaryar oo dhan badhe iyo dadka waaweyn da'doodu ay ka sarreyso 9 ama 8 ee daboobay. Waxaase muuqahaan aan doonaynaa inaynu ka hadalo oo aynu soo bandhigno kaneecadu noocyada ay u qaybsanto, noocyadeeda iyo siyaabaha ay wax u waxyeelayso, iyo qaabka ugu fudud aynu ogaan karno inaynu isaga difaacno. Isaga difaacno kaneecada, isaga ilaalino. Waa macruuf oo xanuunada ugu badan ee inala yaalay muddada dheer aynu abidka inala saaxiibay environment-ka inay joogaba si joogto ah. Qof kasto aanay kaneeca, qof aanay kaneeca ku dhicin Soomaaliyeena, aad buu yar yahay. Had iyo aad buu yaryahay ama ma jiraba. Waxaan leenahay kaneecadu waxa ay ka bilaabantaa oo waxayna qaadsiya kaneecada wax loo yaqaano infection parasite loo yaqaano ma garanaysaa anopheles ayay ka timaadaa. Waxaa soo gudbisa oo bini'aadamka usoo gudbisa anopheleska aynu sheegayno. Anophelesku waa nooc kamida cayaanka duulaya ee iyadu qofka intay qaniinto khaasatan female anopheleska ahi intay iyadu qaniinto wixii ay xambaarsanayd ee jeermiska ahaa ee qofka bini'aadamka xanuunka ku ridayay ku keenayay ku sii deynaysa dhiiggiisa iyaduna ka qaadanaysa dhiiggeedii noocaasa waxaa la yidhaahdaa female anopheles. Laakiin bal markaynu eegno guud ahaan imisa nooc ayaa jira kaneecada duusha waxaanu sheegaynaa haddaan halkan si fiican u kala qaadno xanuunkana waxaan u bixinaynaa imika laga bilaabo duumo xanuunka duumada ama kaneecada ee xanuunka laftiisa cayaanka duulaya laftiisana waxaan u bixinaynaa kaneecadii waayo xanuunkiina kaneeca la yidhaahdaa
قفك كناع وغبا وحا عمتي كناع والبدي با كناع اللي ده مركا ما كلا قرانا يوم كناع دي يوم لقاهد ليا عيان كايدا نوليد ميسي تي جيرمس كايدا قفك حنوك كوكانتي حنوك رفتيسي بقى جيرمس ديه مسكويتس هادي اللي ده لقاهد لاما مسكويتة ده اللي افك قلال دبولها وحا تيرا إلا إيو صدح كن إيا الشنب وقل أو سبيشيس أو كل دوان أو مسكويتة لما أنت كان يعمل وذا ما وذا قاتسي أنت كان حنوك كم وذا ردان لكن قارب وح قارب يكون ردان لكن وحنا وحلا شو جروبية أم لو أم الأملية أفريو كوبي أفرتن جنرا أي لوكال أم الأملية كوبي أفرتن كجنرا نوع كم ذا بناء أن كتوجه قد بيسا وحوية بلاسموديوم تا لو يغانو باش لو يغان أنوفليستا أنوفليستا الفيميل أنوفليستا هي أهتا أوجد بنيسا بني آلنكا خاصة الفيميل تقوها تددك تددك هي كوهايسا مشاكل فربغان تدكا هدينو إغنو نوعية دا باراسايتكو اللي هي باراسايتكو وحوية نوكال لنا كان عادو مركوتي ما قفك قرينتو ديك بيكا قادتي لكن ديك بيكا قادتي وحي كوهو ريبيسا كنعو أما وحي كوهو شبايسو يحنون كردو كبري بيجي تيرمسكا وحينو نغانا باراسايت باراسايت كاس نوعية ديسا نوعا كان عضا هي أفر قيبوت أيا دلكينا كتيرا أما قدهان لأم لأم ليا أفر تاج نوع وحلي لهذا بلاسموريوم فالسيبروم يا بلاسموريوم فيفاكس يا بلاسموريوم أوفالي يا بلاسموريوم ملاريا أفر تاج نوع بلاي لهذا وانا أفر تبوها لغا فليان لغا دلكينا haddii noo halka eegno imka sawirka waxa inuu muuqanaysa in kan aad inuu ka hadlayno lefteen kan aad lefteen ka hadlayno taas waa adult anopheles mosquito anopheles ama laysku mosquito da life cycle keedi kan aad lefteen duuleysay kan aad si marka ay soo duusho beed bay dhigtaa biyaha biyuhu meelaha aan dhaqaaqeynina biyaha aan dhaqaaqeynay joogay taagan ee stagnanka ay u badkeeda dhigtaa inta badan biyaha marka dhigato biyaha is waxay maraan een ubadka eega ah wuxuu isu beddelaa marxalad ayuu u gudbaa saddexa ama afraad een ama shan stage buu maraa een marka marxalada koowaad eeg buu ka bad isugu beddelaa wuxuu noqdaa ferus larva stage noocaas uu noqdaa larvaha biyaha hoostiisa ayuu ku jiraa larvaha marka labaad wuxuu soo gudbaa larvaha labaad oo noocaas ah oo secondary larva ama second larva stage wuxuu soo gudbaa third larva stage oo noocana marba marka si dambeysa uu sii weynanaya hadda sawirka eegto wali waxay xanuun baalkan cayaankan wuxuu ku dhex jiraa wali biyihii markana wuxuu noqdaa fourth stage ke ama fourth larva stage ayuu noqdaa marka dabadeed wuxuu isu beddelaa pupal pupal wax la yiraahdo ama pupal stage ke ayuu isu beddelaa oo nooca garansana dabadeed markuu sidaa u garansamaado wuxuu isu beddelaa baalashi iyo qoorti iyo afki iyo meyxigu yaalanaya dabadeedna wuxuu isu beddelayaa adult mosquito ayuu isu beddelayaa adult mosquito markuu isu beddelo wuu duulayaa markuu duulo noocaas ayay noqonaysaa markaa noocaas ayay noqonaysaa markay duusho kanacadi ay nooca ahayd ee qofka qeyninaysay baynu ka hadlaynaaye marka u horeysa ay qof qaniinto kanicada qaba qof kanicada qaba marka ay qaniinto waxay ka soo qaadanaysaa gametocytes wax la yiraahdo gametocytes ka soo qaadanaysaa ama waxay ka soo qaadanaysaa unugga kanicada qaba unugyada dhiigga ay soo qaad dhiigga kanicada ka nuugayso qofka marka kanicada qabo dhiigga unugyada qofka marka kanicada qabo unugyada dhiig bay ka nuugaysaa dhiigga waxa ku jira unugyo qaba kanicada leftidiisida unugyadaas markay halkan galaan ay kanacada gudaheeda galaan waxay isu bedelayaan gametocyte in ferrous hour yani saacadda koobaad ba waxay isu bedelayaan almost saacadda koobaad waxay isu bedelayaan gametocyte bay isu bedelayaan marka waxay isu sii bedelayaan weli waxaanu ka hadlaynaa kanacada gudaheeda baanu ka hadlaynaaye oo kanites wax la yidhaahdo oo transfers ah isu bedelayaan oo midgadka ay leedahay kanacadu midcirkeeda ayay waxay isugu sii bedelayaan 18 saacadood ilaa 22 saacadood gudahood ay nooca isu bedelayaan nooca markay noqdaan way isu sii bedelayaan noocana isu sii bedelayaan oo maturation ba oo site bay isu noqonayaan maturation oo cysticasi wuxuu noqonayaan ku noqonayaan 14 casho gudahood ayaa midka sameynaysa ama muuqooda isu bedelaya
oo galka ku xiran marka galka iyagoo ku xiran uu qarxay galkaasi noocaas isu bedelaysa noocaas marka waa nooca sporocytes ka loo yaqaan dhuunta ama tuumada raaciya ee u gudbi doona qofka ay doonayso inay qaliinto ee kanicadaas qofka ay qaasiiso kanicadana marka iyada oo qabta xanuunkii oo sideeyaduba halkii iyada xanuun ahaan ma qabto laakiin waxay xambaarsan tahay unugyadii jeermiskii keenayay kanicada ayaa halkaa imika tuumada cunaheeda oo salifta glandiskii ah ku jira marka kanicadaasi timaado qof u timaado ee qaliinto maxaa dhacaya waxaa dhacaya sidan kanicadi marka halkaad aynu imika soo arkaynay ee xambaarsanayd unugyadii jeermiska ahaa ee qofka u timaada ee qaliinto waxay qaatisay infection infectionka ay qaatisay waa unugyadii kanicada ku jiray iyadu waxay qaadatay dhiigga ay doonaysay laakiin waxay kugu shubtay oo qofkii kugu shubtay dhiiggiisi raacisay jeermiskii oo ah sporocytes sporocyteskaasi dhiigga ayay raacayaan waxay u gudbayaan markaa beerka ayay tegayaan marka muuqaasay leeyihiin marka hore marka beerka ay soo galaan sidan ay soo bedelayaan marka maadaama beerka oo ah targetkooda koowaad iyo targetka labaad oo ah unugyada casaas ee dhiigga unugyada beerka ee targetka koowaad markay yimaadaan waxay sameynayaan oo isu bedelayaan qaabkii dhudhubnaaya sidaa fasaxada u ahaa dabadna waxay isu bedelayaan qaabka giraangirsan waxay sameynayaan markaa iyagiiba tarmaya way ballaadhanayaan nafaqaysanayaan markaa qofkiiba ku dhex nool yihiin weli beerkiisi mayna ku jiraan way ku tarmayaan markaa beerka gudihiisii unugyada beerka gudihiisa ayay ku tarmayaan markay beerka gudihiisa ku tarmaan way qarxayaan markaa unugyadii beerku ay ka buuxsantay jeermiskaas ama magaranaysa sporocytes-ka xambaarsanaa wuu qarxayaa markuu qarxo wuxuu usoo gudbayaan dhiigga dhiiggay marka soo galeen marka merocytes bay noqonayaan iyagoo merocytes ayay gelayaan waxa loo yaqaano unugyada cascas ee targetkooda ba u ahaa unugyada cascas ee targetkooda u ahaa marka way isbedelayaan waxay sameynayaan asexual cycle iyo sexual cycle dabadna waxay sameynayaan markay sameeyaanka unugyadii ka buuxsamayaan unugii markuu buux dhaafo uu in tiro aada u fara badan ay gasho oo kanicadiihi oo ku tarantay oo ay rag iyo dumarba u samaysmaan yacni dhadigii laba ay noqdeen ayuu qarxayaa markaa unugii oo buux dhaafo ayaa wuxuu qarxayaa dabadna wuxuu sameynayaan marka halkaa imika qarxday unugii wakaa qarxay marka hadda wuxuu bilaabayaa marxaladii calaamadaha oo qofku laga muuqanaysay oo qofku xumadoonayay ee qofka lagu arkayay magaranaysaa dhibaabka odhanaya xumad badan oo qandhaya haysa marxalada weeye markuu unugyadaas qarxaan markay haddaba unugyadaas qarxaan waxay isu bedelaysaa haddana inay mar labaad unugyada kale gasho intay ka qarxay ee ka baxdo bay haddana mar labaad gelaysaa unugyo kale dadna saasay u soconaysaa way wadaysaa ilaa iyo ay qofka burburinaysa unugyadiisa dhiigga oo dhan haddii aan laga gaarin laakiin complications fara badan ayay leedahay laakiin marxaladaas waa marxalada koowaad ee ay ka muuqanayso qofkii calaamadihii inuu qofkan xanuunsanayo oo uu qabo malaria infection marka halkan aynu eegno waxaad arkaysaa gametocytes bay isu sii bedeleen halka marka iyago oo unugaasi ka buuxo unugaas oo ay ka buuxdo gametocyteska oo ay ku jiraan rag iyo dumarba matalan dhadig iyo labba ay ku jiraan kanicadi baa imanaysaa qofkan dhiiggiisii bay ku jirtaa wixii qofkii infectionkiisagaa imika qaba qofka halka ninka halkaa ama gabadhaas qofka halkaa taagani ee beerkiisaanu aragnay unugyadiisa aragnay isagiiba hadda wuxuu qaba xanuunkii mar hadduu xanuunkii qabo kanica fresha ayaa u timi halkan way isku taagtay iyadoo aan lahayn sidin jeermiskii wixii ka nuugtay dhiiggii dhiigga ay qaadatay muxuu yahay dhiig bay ka doonaysay dhiiggeeda ay rabta qofkan ka doonaysa inay ka qaadatay ka jaqday waxaa la socda unugyadii aanu naqaanay gametocyteska ahaa gametocyteskaas marka haddii la socdaana gabadha kanicada ahi ee female anopheleska ahi hadda marka waxay qaadanaysaa unugyo diyaara oo dhiiggii casaasaaya oo ay ka buuxaan jeermiskii kanicada dabadna iyada lafteediibaaba bad ku jirta imika iyada lafteediibaa kanicadii qaaday unugyada markay qaado waxay qof kale ayay qaatisay oo miskiino halkaas ka taagan ayay qaniintay beerkiisa dhiiggii ayay ku shubtay kanicadii u qabay dabadeedna markay ku shubtay beerkiibuu tegey
falmarka amarku beerkii tagay ee ka baxay dhiga iyo gudbay hadda aynu eegno hadaba imisa saacadood ay ku qaadanaysaa inay dhiga urubyadan qarxiso meera saytiskaas oo markayna lahayn inuu gaacas bay doonaysaa inay gasho marka ay gasho waa 0 hour saacad wali mun jirin kan miska halka jooga markii saacadii koobaad ay gashay ilaa 24 saacadood gudahood waxa ay magaranaysaa ku sameeyaysaa inuu gaagudiisa galeysa markay beerkii ka timi ay soo gudubtay dhiga dhiggi weena gasho unu gacas dhiggi unu gacas ay galeyso waa ka markay ay dhig unu gacas gashay saacad ilaa 24 saacadood gudahood bay marxaladda ku gashay way ka soo gudubtay marxaladan labaad bay soo gudubtay 24 saacadood ilaa 30 saacadood ayay ku sameysantay iyada lafteedii inay ku taranto beerka dhiga unu gacas marka 30 saacadood 60 saacadood ayay hadana unugyo fara badan noocyo fara badan sii noqotay oo sexually iyo asexually u sii qaybsantay oo sii tarantay 60 saacadood ilaa dhowr iyo 40 saacadood oo laba casho dhow ah ayay maraysaa inay qarxiso oo u gudubto unugyada kale marka unugaas way qarxisay marka waxay ka soo gudubtay unugyadii kale ay soo gudbaysaa hadda marka waa marxalada aynu sheegaynaa lahayn qofka xumad buu bilaabayaa marka marxaladahani waa marxaladaha ay qofku 24 saacadood ama labada casho ugu horeeya ee xanuunkani uu qabaa uu ku bilaabmayo calaamadihii xumadda iyo xanuunka iyo madax xanuunka iyo murugaha xanuunka iyo wax odhanay uu qofku ka bilaabmayay uu ku bilaabmaysay marxaladda uu gelayay weeye marka halkan hadaan neegno waxaan arkaynaa 8-14 saacadood gudahood waxay kasoo bilaabantay early stage trophocyte-ka aynu halkan magaranaysaa qofka qaatiilaysay ah trophocyte bay noqotay late schistosomes bay noqotay merocyte bay noqotay weli unugyada ku dhex jirta way soo qaraxday marka waxay u soo gudubtay ring stage oo ah marxaladda aynu nahno marka qofka waa laga baaro ring stage baa lagu arkaa ama 4 plus baa laga helay marka marxaladda kanicadaasi waxay sheegaysaa inuu magaranaysaa stage khatar marayso waana weli xagga time-ka markaan eegno waa 8-14 saacadood waxay u sii gudbaysaa marka marxaladii qofkii uu xanuunsanayay haddaynu eegno qaabka epidemiologically malaariyadu waxa ay ku xidhan tahay number of factors inuu ay dhacdo kan malaariya la helo oo macnaha xanuunkan malaariyadu ku fido dadka oo dad badan ay qabaan wax fara badan baa saacidaya factors fara badan ayaa saacidaya ambient temperature-ka oo temperature-ka markastoo kululaado ama markastoo uu saacidaya kanacadu inay taranto oo markasta temperature-ku saamaxo inay taranto kanacadu way tarmaysaa markastoo zero temperature noqoto oo nu wadhimanay markastoo temperature normala oo wadhiga temperature-ka ka daba dhow ilaa 25 temperature-ku marayo ilaa dhowr iyo 30 waxa weeye ka hooseysana oo 25 temperature-ka meelaha ambient ahna waa markasta uu saamaxayso inay kanacadu taranto oo ay ballaadhato waxa kale oo ku xidhan transmission inay kanacadu fido oo dadka la isqaatiyo la isu gudbiyo dadka density-giisi iyo kanacada lafteeda density-ga lafteeda intee leeg baa dadkan magaalada jooga matalan tusaale ahaan hadii magaalo qura kasoo qaadano magaalada dadka intee leeg ayaa jooga markasta dadku bataan kanacadu inta ay qaatinayaa inta kanacada fiditaankeeduna waa badanayaa markastoo kanacada lafteedu badato nambarka kanacada dadka ay qaatinaysaana waa badanaysaa markastoo dadku yaraadaan kanacadu ay badan tahayna waa markasta oo ay dadku qaadayaan markasta oo kanacadu yar tahay dadku ay badan yihiin waa markastoo kanacada xanuunku inay qaatisaana ay yaraanayso marka markastoo difaaca qofku uu fiican yahay ama markasta oo sanad kasta oo si joogta ah meesha kanacu uga jirtana waa markasta oo difaaca jirka dadkaasi ay u fiican yahay oo aanay kanacadaasi ku dhacaynin markasta oo qofka xanuunkaasi soo ridaynin hadda waxa kale oo iyana meesha ka muuqanaysa wax la yidhaahdo life span ka ay kanacadu leedahay intee leeg iyada lafteedu jirtaa ma sanadba ma bilba ma 14 ma 19 intee leeg bay jiraysaa markasta oo cimrigeedu dheeraado waa markasta kanacada lafteedu qaatinayso oo kanacadu fidayso markasta oo dawooyinka loo isticmaalo kanacadu lafteedu ay fiican yihiin oo ay effective yihiinna khaasatan agonistida gametocyte-ka markay marxaladda maraysaa ahna oo markasta oo ay sii yaraanayaan wax loo yaqaano kanacadu waxaa jira laba marxaladood oo ah wax la yidhaahdo stable malaria iyo marxalad loo yaqaano unstable malaria maxay kala duwan yihiin
مرحلاً بقى استبر ملاريا دو وملها باي كتيرتها سنة كأردن أي كان عادو كتاها جنتهاي مثل هدي مقالو كان عادو أي بيش كستا بل كستا سنة كأردن أفريا طبنك اللبية طبنك بلودة بيش سنة كأردن أي كان عادو كتاها جنتهاي وانا كان عادو لمنين وسيش وقتا دادك عنايسو دادك دفاعو دا أيا سرين أيا مركا وحو قاري يعني بركة هراء كان عادو ويلاني وحبغن بجيسانيسا لكن مركا دمو حي قاري يعني مرحلة تشتكو دوسك دفاعو او اي يراتو تدك اي قاتين ساكن على قبا قبا وبدني هي لكن تدك اي سوري ديسا هي يرانا ايا لكن تدك اي دفافكو كويسة وكوية وتدك اي علامات لينك فرط عاسكو قرني او عرورتا يدو مركا اوركالي عرورتا يدو مركا اوركالي اي مركا سنتكا اردن اي ميشا كان عادو كترتا اي اغنى تدك اي دفاتو بيستا مرحلة دان لبادة نخوشيقنا اني ستيبل ملاريا وحويا ميلها أي سنة كأردن يعني كتيرين كان عنده لكن هي سيسن ألف هاي مثلا حليه ذا قبضوها قرا أما حليه كورا لا ذا كليه أما حليه ذا روابط كورا هي كان عنده في الدو هي كان على سميشة كده لطوا وحويا يميل تجدد كأيا يرانا يا فكوا يرانا وح بدنا يا ندت كان كان على أي كده عايز وايا دمان سنين فرت عسك قرني all ages كأردن بقى يي وحيا الله ينسى aan calaamadaha kan caadada lagu garanayo way iska fara badan yihiin laakiin walaw ay dadku dhan macruuf tahay oo dadku dhareegsan yihiin laakiin hadana classically calaamadaha lagu yaqaano kan caadada wax weeye saddexdan marxaladood ay maraysaa waliba noocan aanu naqaana uncomplicated malaria oo ah complicated malaria oo ay ka xuntaa oo khatarta laakiin uncomplicated malaria waa kan malaria khafiifka ah laakiin qofkii qabo hanuunkii سأني بنو استعجن بيرك استعجن كلي أنا وحيا لينين بيرك وحيا لينين أما أنا وحيا لينين سببضة أما أنا وحيا لينين مسكح ذلفت سأني قاعدين مرحلة سين الله نهاي وحوي ومرحلة هالسا هذه أورجانيسك قاعدو مرحلة تام مرحلة وحين لنا نهاي صدق مرحلة ضد مرتها كل استيج وقفكم مركو كان عاد غبا وحين وكنا غنا سلم معروف قائل وقفكم قرقرة وقريرو oo ilaahay la yiddo oo aad iyo aad magaranaysa oo qarqarayo oo dhaxmoonayo wax fara badan oo oranayo halay hooyo marxaladda marka la hooyo qabowga uu dareemayo xal ila kon stage wuxuu ka gudbaya marka wax la hooyo cabaar hubnaado hot stage oo ah marxaladdu kululaanayay marka wuxuu dareemayo xumad wuxuu arkay madax xanuun waxa lagu arkay hunqaaco magaranaysa inuu sii shareysan young children marka caruurta gargariir baa lagu arkaa hadii caruurto kala yihiin معنا سيدي واحد سوحدي ما كل عيا وكلين غضان مركب فن الستيج كأي وجود بتاني وحنا غني يقف كي كركي وكسر دعي مركب وح إيمان يا مرحلة دن وديدي ديو سويت الستيج كا مركب وديدي ويا لنا يا وحكوسه بري سوسه بدل يا بري تمريشر كوس سيدي نورمال كايد سيدي نورمال كايد بيسوسه بدل يا مركب تمريشر كوس سيدي عادي جاوس أنا غضو قف كوك دريم يا تاري الناس قف كوك دالن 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 مغن مرحلة دن أي أنت كوك غرويركتا ولا لح ساعات لا طبعا ساعات طي أنت مرحلة قف كونا ونقطة وأنا كبرن كرتا وأنا كيران كرتا مرحلة ده كلاسيكالي وحنا لنا هاي نوعية إنه صار شغنا إنه نري ملاريا ده وحنا نقطة خاصة تم بلاسموريوم تاهي أما بلاسموريوم فالسيبرم أما بلاسموريوم في فكسة أما بلاسموريوم أوفالة ما لندف باقف كل لقب تاعه وحيابها إنه كل غيبنا منا كان عادن نوعنا إنه كل غيبنا وحوي علامتها iyo qaf inta ay ku jireyso beerka iyo inta ay relapse ku saqabka u sameeyso qofka ku soo noqoto ayay u ka khatarsan yihiin kana caadan noocyadani waxay u kala khatarsan yihiin qaabka afarta nooc ay nagu sheegnay fifagus iyo malari iyo ovale iyo falciparum waxa u kala khatarsan yihiin qaabkan ay xanuun safiiratigoodu waxa ku xidhan yahay inta waxa loo kala qaybshaa safiiratiga nugeegna sidoo kale khatarsan tahay ugu khatarsan tahay waliba waayo maskaxdi aad u xiyeelaysa plasmodium falciparum taas oo ah dadka aad ugu badan dalkeena noocyadan kalena waxay ku xidhan tahay iyaga laftooduna waa kuwa beerka ay in badan joogan halka ay tan ka soo gudbtay muddo dhowr iyo toban saacadood ay la laba casho meelaha ay ka soo gudbisay beerka soo gudbisay dhiigga halkan muddo ay joogi karaan sanad ay joogi karaan laba sanadood ay joogi karaan muddo toban sanadood ay waxay ku xidhan tahay safiiratiga ee marba nooca iyada tahay marka xumada marka loo eego iyo calaamadaha inuu haleeyay tertian parasites balaadaha marka saddexda hore wax weyn maalin dhaaf loo qabtaa halka labada tan dambaysan nooca plasmodium malaria iyada maalinta saddexaad ayaa la qabtaa common calaamadaha ay leedahay malariyadu
وحقوية وفردين لكن وحنا هرتن كسو قادنا أنا مثلا حفظ بالوارك يا حفظ فربضن بالوارك يا كان عدو لها هاي وحنا كو حرمتها النوع هاي تهيواتيه وحا أي كرول لها هاي تشيليس يا قرقرية فربضن بالله هاي وحي كو حرمتها النوع هاي تهيواتيه ما بلاس موريا فلسي برنبا ما في فكس با وحي لها هاي ديفي فربضن وغوف كو كيني فوق بحر دوتو يدي هادريشن وحينا كو حرمتها النوع هاي وي وحي كو كينيسا مدحنون وحي كلو كو كينيسا وحلو يغانو حقاع يو يلالوغو iyahu qaa waxayna ku xiramtahay waa nooce waxay ku keenaysaa polyarthritis oo aan qofku meel jirko dhane xanuuno oo meel walba ay xanuunayso waxa kale ku keenaysaa malaise good general malaise bay ku keenaysaa calaamadaha iyo kala soo socodintuba waxay ku xiran yihiin nooc ay tahay malaria oo ma faalse bromba ma garanaysa ma fifagis ba ma malaria ba soo faale malaria da safiirka ee calaamadan casan farta cas ku qornay waxay waa safir malaria maxay safir malaria u tahay waayo waxay burburisaa dhiigga aad bay burburisaa waxay complicate gareysaa organ failure ba jira organ failure ayaa jira sidalka ka muuqata serious organ failure ama abnormalities waxa ku keenta dhiigga oo ay dhiigga aad u burburisaa ama metabolism ka oo qofku jirkiisu leeyahay ayaa wax yeelaysa taasi marka waxay ka mid ah kuwan soo socda mata cerebral malaria ayaa ka mid ah safir malaria waayo waxa weeye qofka lagu arkay cerebral malaria qaba dabeecadiisa bay isbedelaysaa marka dabeecad isbedesho waxa lagu arkayaa ee isbedelaya isagana miyir doorsan baa ku imanaya koo wuxuu gelayaa suuxdimo ku dhacaya koo mu gali kara ama neurological abnormalities kala lagu arki karaa dhiig la'aan aad u ba'an baa lagu arki karaa burburinaysa wax kale lagu arki karaa wax loo yaqaano hemoglobin baase hemoglobin urea lagu arkaa dhiigga ayaa soo raacaysa taas waxay keenaysaa ugu wacan tahay wax loo yaqaano unugiga taasi marka waxa loo yaqaan water magaranaysa hemolytic disease kaas waxa keenaysa kaliya wax dhiig biyo kaadida waxa soo raacaya wax madow bay kaadidu madow bay soo bedelaysa mar hadda waana xaalad halis ah waxa ku lagu arkaa kala respiratory distress syndrome bay keeni kartaa iyo sababada xiyeelanaysa waxa keeni kartaa coagulation abnormalities waxa kale oo keeni kartaa blood pressure ka hoos u dhaca sababtuna ay tahay cardiovascular collapse oo magaranaysa ku yimaada qofka kaliya ayay keeni failure ku keeni kartaa waxaasoo dhan waxaynu soo qaadanaynaa maadaama ay halista malaria ay leedahay hyperparathyroidism waxay ku xiran tahay magaranaysaa 5% of the red blood cells ka marka ay 5% boqolkiiba shan dhiigga asaas ka mid ah markay infected noqdaan ayna leenahay waa baarasay hyperparathyroidism waana badan yahay boqol 5% waa badan tahay metabolic disorders bay keeni kartaa metabolic acidosis ka way acidity ga markasto iyo uu leeyahay blood ka iyo fluids ka ayaa xumaanaya taasina waxay keenaysaa hypoglycemia ayaa calaamad leedahay hypoglycemia lifteeda keenaysaa waayo glucose ayaa ku badanaysa dhiigga taasina waxay keenaysaa magaranaysaa oo inta badan ku dhacda dumarka uur kale ee qabayoga uncomplicated malaria xataa iyo dadka lagu daweeyo tanada loo dawada loo yaqaan kiniinta ayaa lagu arkaya hadaba waxa muhiim ah yana halka ka muuqanaysa dadka qaba kanicada qofku marka uu dhiiga shubayo inta badan lama eego inuu kanic qabo ayaan filayaa meelaha qaarkood ana facility gu hadaanay saamaxaynin meelaha qaarkood dhiiga waa la iskaga shubaa laakiin waxyaabaha kale ee timaada dalka inkastoo aanan hadda war u haynin dalkii laakiin marxaladda uu soo marayo farabadan baan ogahay ayaa jirta oo ah in qofka dhiigga lagu shubi jiray marxaladan lahaynin ba in HIV-ga laga baadho marxaladan lahaynin in laga baadhi karo wixii lagu baadhi lahaaba aan lahaynin oo reagentiskiya wax loo yaqaano hepatitiski ama B ama C ama wax lamidka xanuunada dhiigga ku fida ma hataasoo kaliya iyo kuwa kale lamidkaaba marka malaariyadu wadamada matalan Mareykanka oo kale hadii aan kasoo qaadano qofku hadduu ka yimi meel kanaaca ay taalo ka jirto kanaacadu dhiigga lagama shubo sanad dhiigga sanad lagama shubo taasina waxa weeye muhiim u tahay wuxuu qaateynayaa qof kale oo qaba kanaacadu in la dabar gooyo jeermiska qofka ku dhex nool waa ta muhiimadda ah in kanaacada duuleysa la dilaa macnaha ma samaynayso waxaanu dhahay kanaacada duuleysa waxba ku qaatin mayso haddii aanay qaniinin qof qaba xanuunka qaba qofka kanaaca qaba ee dhiiggiisa ay ku jirtay kanaacadu marka ay qaniinto ee ay kasoo qaadato kanaacada lafteedii ayaa kanaacada lafteedii u soo gudbaysaa
baarasaydki leftiisu soo gudbaya marku baarasaydkaas soo gudba ayay ku dhameystirmaysaa cycle-ki gudaha ku dhameystiraya suurta galaya marku cycle-ka gudaha suurta galana wuxuu suurta galaya inay marka mar labaad iyo qof kale oo fesha qaatiiso marka in la ilaaliyo dawrada ama cycle-ka ayaa muhiim ah marka si taa loo ilaaliyo looga fogaado dadka qaba dhiga muddo sanado lagama shubo qofka hadduu ka yimid meel kana aad jiri jirtay kana aad ka jirto dhig sanad lagama shubo hadduu qabaybana ama ay ku dhacdo ama uu barisidan ku ahaaba garanaysaa meelaha ay kanacadu ka timina wax weeye lagumaba shubaba dhiigga qofka laguma shubo bal halka imika waxaynu eegaynaa kanacada lafteedii tani wax weeye waa kanacada lafteedii oo halkan waxay noo muuqata waxa halkan waxay nooga muuqata waa madaxeedii iyo minjihii kan waa madaxii indhihii qoortii waa taasoo dhan kan waa indhiheedii qacmiheedii waa kan afka dhuubnay wax ku mudaysa waa kan tumbada wax ku nuugaysa waa kaasa tumbada qofka iminka jidhkiisii halkaasi saa yahay qofkaasi qaniintay halkaasi tumbadaasi raacayaan dhiigu halkaasuu maraya halkaasuu raacaya halka waa kaa waxaa imika meeshaa ka casi waa dhiiggii ay qofka qaniintay kanicadaasi qofkaasi kanicadaasi waxay qaniinsan tahay qof oo dhiig bay ka dhiragsan tahay marka taasi waxay keenaysaa inay ku timaado wax loo yaqaano kanicada haddaba waxaanu doonaynaa inaynu ogaano oo aynu kusoo gabagabaynaynaa mawduucan kanicada aynu kaga hadlaynay in la ilaaliyo cycle-ka ay leedahay kanicadu iyo wareegeeda wareegeeda oo ah ama ka gudaheeda ha noqdo ama qofka qaba laftiisa ha noqdo haddii uu noqdo qofka qaba laftiisa aynu noqoto waxaa muhiima oo in la arko ay tahay in dawada la siiyo ma marxaladii beerka ay maraysayba ma marxaladii ay dhiigga ku dhex jirtayba friiga ahaydba ma marxaladii ay unugyada dhiigga ku dhex jirtayba stagekeebay maraysaa in la ogaado waa muhiim markay kasoo gudubto sexual cycle-ka marayso ee qofka laftiisay qaatinayso ayaa iyaduna muhiima la eego marka inagoo intaasoo dhan eegayna waxa aynu ka faa'iideynaynaa ay tahay in la ogaado kanicada la dagaalankeedu ama marxaladda ay biyaha ku jirta haato ee ay biyaha ku dhex jirta ha noqoto oo la daweeyo daweynkii la dagaalamo in stageskii ay biyaha dhex maraysay ah oo la biyihii la nadiifiyo taagnaa ama daweyn lagu shubo ama kaluunna lagu shubo ukhaanta cuna kanicada ama la helo waxa la yidhaahdo daweyn lagu shubo oo lagu dilayo ugxaanta kanicada ama marka inaanay qof dadka qaatiinin laftiisii ah haddii ay taale suurtageli weydo waxaa kaloo iyana muhiima in la ogaado in qofka laftiisu uu isticmaalo dhiiqooyin laysmariyo oo jirka la mariyo ayaa jirta qofka la mariyo waxaa kaloo jirta maragarnacooyinka ayaa ugu macruufsan oo iyaguna imbrignatiga ah oo qaar dawoleh oo kanicadu ka carareyso iyo qaarina ka carani qaar mobeelada waxaa jira apps baa jira ama applicationo ceyeyo oo cod yar leh oo ay kanicadu maqlayso ka carareyso meesha qofku joogo hadduu isaga dhigo oo shido waxaa jira lir lagu shidi karo waxaa jira intan marxalada laba saddexaad ta koowaad waa inaynu la dagaalano malaarfaha iyo marxaladana biyaha ku jirto marxalada labaad waa marka inaynu la dagaalano qofku inaanay qaatin laftiisa qofku laftiisa uu ama isticmaalo dawooyinkan repellentka ah ee kaga cararaysa dawadu kanacadu inaan isku tagin ama uu isticmaalo waxaanu naqaano marakanaco iyo wixii lamidka ah haddii kale in uun qofka laftiisa laga daweeyo oo stageka saddexaad ah stageka saddexaad qofka qaba laftiisa in si fiican looga daweeyo si aanu dadka kale u qaatiinin ama dadka kale kanicada uqaatinin inta waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xanuunkii kanicada aynu kaga hadlaynay insha allahu tacaala waxaynu soo qaadan doonaa qaar kale xanuuno fara badan oo soo socda haddii laakin si joogta ah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilmaa lagu dawoobaa dabka lagaga fayraa dakanada ku garataa dadnimada ku barataa dusha sare alaa jira daafaha warbayaal dadka loogu talagalay.